waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadanaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey xaalada wadanka hadaan oo kaleeto boggeyna youtubeka aad ka daawataan inagu soo biiro daawada fadlan adigaoo subskribet noo saarayo gambaleelkana furanayo banaamijkawaqtiya badan waxaan idinkugu soo gudbinaa warbixin xasaasi ah markana waxaan isla eegi doona oaan ku bilaabi doonaa warbixinku saabsan mahdi guuleed oo ku dhawaaqay in somalilan ay tahay dal madax bannaan isaga oo baarlamaanka ku sugan iyo baarlamaankii ama xildhibaanadii oo buuq afka furtay haddaba muxuu ula jeediya arrintan mahdi guuleed muxuusi yahay ujeedka uu ka lahaa waa warbixin xasaasi ah ee inala soco fadlan horaantay laayo dhammaadka aan ku horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khatar ayaa hadal buuq badan dhaliyey ka dhex sheegay kulankii baarlamanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya kaas oo la xiriiray arinta madax banaanida somalilan mahdi guuleed oo ka hadlayay dood ku aadan hindiso sharciyeedka hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niisa oo horyaalay baarlamanka ayaa soo hadal qaaday sida uu sharciyan uga hirgeli karo dalka ulana jaan qaadi karo wadamada deriska ah isaga oo dalalkaasi ka tilmaamay somalilan oo uu ku sheegay inay tahay dal deris la-ah soomaaliya hadalkiisa waxa uu ku yidri isbarbardhig baynu ku sameynay oo aynu la eeganay shuruucda kale iyo weliba geeska afrika iyo somalilan qudheeda waxay ka mid tahay waddamada deriska la-ah soomaaliya ayuu ku yiri hadalkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya mahdi maxamed guuleed intaasi kuma ekaanina waxa uu mahdi guuleed u aqoonsaday somalilan inay tahay dal madax bannaan isaga oo sheegay inay ku jirto waddamada deriska la-ah dalka soomaaliya oo ay jiran, ame, ba, do, doda, hayyada, ku jiraan ama oy ku jaangooyeenba dooddooda iyo fariisinta sharciyada hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed si kale markaan u dhigo oo aan kuusoo koobo baarlamaanka waxa uu ka doodayay sharci ku saabsan niisa oo dood badan uu ka taagan yahay niisa waxaa sharcigan loo meelmariyey si ay oga mid noqoto hay-adaha kale ee sirdoonka ee caalamka wuxuuna mahdi guuleed sheegay in sharcigan niisa iminka loo ansixiyey uu la mid noqon doono kan ay haysato wadanka somalilan waa sida uu hadalka u dhige marka wadamada dariska ah oo aynu ka wada eegnay somalilanna waa ay ku jirtaa ayuu mar kale yiri xildhibaan mahdi guuleed oo deegaan ahaan kasoo jieda magaalada hargeysa ee caasimada somalilan laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray arrimaha siyaasada ee soomaaliya een soona noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka intaasi kadib xildhibaanada ayaa sameeyey falcelin caro leh waxaana hadalka mahdi guuleed ka dhashay buuq ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka waxaana kadib soo farageliyey gudoonka sare ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda guddoonka baarlamaanka ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka <coughs> in ay joojiyaan buuqa iyo carada islamar ahaantaana ay sugaan <coughs> inta uu ka dhameysanayo hadalkiisa mahdi maxamed guuleed oo ay raacsadaan iyaguna hadii ay dood ka qabaan xildhibaanada sharafta leh garaaca joojiya cidda toosin sameyneysa waa la siinayaa ayuu yiri guddoonka sare ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda arrintani ayaa sidoo kale hadal lahayn xooggan waxay ka dhexdhalisay baraha bulshada waxaana dadka ka falceliyey ay soo jeediyeen in tillaabo laga qaado mahdiguuleed si uu raaligelin oga bixiyo hadalkaasi uu ka dhexsheegay golaha shacabka baarlamaanka dowladda isla markaana uu ku tilmaamay in somalilan ay tahay dal madax bannaan oo daris la ah soomaaliya iyada oo isaga oo matalaya somalilan oo isaga uu ka mid yahay baarlamaanka dowladda soomaaliya si kastaba mahdi guuleed ma ahan mudanihii ugu horreeyay ee baarlamaanka ka sheega hadalkani waxaana uuuga horeeyey xildhibaan gobsan oo iyadana kasoo jeeda somalilan taasi oo shaacisay in somalilan ay tahay dal madax bannaan oo ay tahay in sidaasi loogu ixtiraamo somalilan ayaa sheegatay inay tahay dal ka madax bannaan soomaaliya inteeda kale sanadii kunsagaal boqoliyo ko iyoaahankii oohag markana daawadayaal waryaheenna ayaan ka dalbanayaa akhbaaraadka kale ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee soomaaliya inuu inoo dulmaro fadlan brbt daawadnasimar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilowne villa soomaaliya ayaa ballanqaad cajiiba waxay ka heshay madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti mudane ismaaciil cumar gelle oo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay si toos uga qayb qaadan doonto dagaalada xilligan ka socda gudaha soomaaliya ee lagu cerabtirayo kooxaha daacish iyo al-shabaab oo ah kuwo ka mid ah argagixisada adduunka madaxweyne ismaaciil cumar gelle ayaa ballan qaaday in dowladdiisu heel iyo hoob ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed isla markaan ay diyaar u yihiin in ciidamo ay usoo diraan dheeraada gudaha soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalada socdaa iskagana xaadiryaan furimaha hore ee dagaalka si la yskugu kaashado jebinta kooxaha hadda jabka xooggan uu gaaray ee al-shabaab iyo daacish wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka si uu dowladda ugala hadlo go-aanka jabuuti ee kubiiridda dagaalada xilligan lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ey ka socda gudaha soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhiga soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka intaasi kadib waxaa dhacay kulama dhex maray wasiirada gaashaandhiga labada dowladood ee walaalaha ahee jabuuti iyo soomaaliya waxaana wasiirka gaashaandhiga jabuuti uu u sheegay madaxda dawladda ee ula kulmay in dowlada jabuuti ay diyaar u tahay xilligan ka qaybqaadashada dagaalada socda iyo sidoo kale ka taageeryada soomaaliya e dhinac walba waxaa wasiirka jabuuti ka socday uu tilmaamay in madaxweyne ismaaciil cumar gella ay ka go-an tahay xilligan in soomaaliya xasilooniya nabad lagu soo dabaalo isla markaana dowladiisu de ay u taagan tahay sidii shacabka soomaaliyeed iyo dowladooda dib cagaha iskugu taagi lahaayeen arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiligan dagaal adag dowladda soomaaliya iyo shacabka intuba ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah si xasilooniya nabad soomaaliya sanado badan kadib loogu soo dabaalo howlgallada socda waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha al-shabaab iyo daacish si gooni ah al-shabaab ayaa dharbaaxada ugu xoogan ay u gaartay oo laga saaray deegaano badan oo muhiim u ahaa sannado dheerna fariismo ay ku lahaayeen sidoo kale dowlada mareykanka iyo turkigu ay ka mid yihiin ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada xilligan ka socda soomaaliya dowlado kale oo caalamka ayaa dhankooda doonaya inay ku lug darsadaan awoodda lama filaanka ah ay la soo baxeen dowladda iyo shacabka soomaaliyeed qaybihii horeee warkaa daawanaysaan maxkamada ciidamada ayaa maanta xukun waxay ku riday xaaska hogaamiyaha daacishta ka dagaalantay gudaha soomaaliya oo muddo sanad ku dhow u xirneed لامها أمان كدلك مع كم دعى إذا ماذا قلب كسيدا يا حكنتي وين أيضا اللجوم جعابه فرتون عبد الرشيد حسين وأحاسك جاميها كوحدة داعش الصومالية كاسو اللجوم جعابه عبد القادر مومن هون أيضا أو استعمال شرتين مجايك للدوان سيدا فايسو عاصيو إيو فايسا أيه تاريخ ذو مركي أحد كوبي اللباتن كبيش الصدحات لبكون لبي اللباتن وحلقة صوحي رأي جوده دجمده هلوى قبل كبنادر يد الله يستك من عن شها كوحلا داعش تا سماليا مع كمدة درجة الكوباد دا عيدا مدة قلب كسيدا أي شاع وحي كقى ذي إنفرتون داعش يوقع بالسناد الرماح العجها سدوا كلو حلو جدين مرتق لينشرتي عبنا كوحلا داعش يكونوا ما ليس نه جوده مجالد مقدشة عاصمة دلك دا هو نيدا أي سدوا كلو جوه عليه inay xidriir shaqo uu kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda daacish ahaana iskuxiraha daacishda soomaaliya iyo tan kale ee caalamka ninkii lagu magacaabi jiray bilaal al sudaani kaasi oo toddobiiyo labaatankii bishan howlgal qorshaysan maraykanku ay ku dileen maxkamadda ayaa hadalka ka soo baxay lagu yidhi waxa ay tahay hadda xaaska horjoogaha daacish cabdulqaadir muumin waxaa la isku baray teleefoonka labakun iyo tobankii xilligii uu al-shabaab ahaa kana tirsana waxay ugu yaaraan maktabka dacwada laba kun koob iyo tobankii ayay ku aqalgaleen magaalada muqdisho ayaa maxkamadda ay tiri waxaa maxkamaddu intaasi ay kusii daarteen haweeneeda ay ahayd mid guurguuraysaa islamarkaana u dhaxaysay magaalooyinka muqdisho gaalkacyo illaa iyo boosaaso maxkamadda ciidamada ayaa maanta ku xukuntay fartuun siddeed sano oo xabsi ciidan ah sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute dowladda waxaa sidoo kale ay sheegtan haysoo shaqhsiyaad kaleh ولا لا حريرين أيوه على الشباب يدا عشكو أسيو دوان محكمة لسوت هاي قدانا حكومة كل دوانا لجورد دانا مركن دنك جبل كجدا إذا ماذا صدق جار كوتا وبرانا جور جور يكوس وكان قبل جبل كجدا هرين على الكاسي وجيسي دولة دي مدحونا محمد عبد الله يفرم عشوا وكل جيسي جدا جي يجوب لان أيه مدحونا حسن شيخ محمد للشجعين وامرين ديار دول لقصوا دابلو جبل كاسي دبنا لقصوا عليهم مقالات مقدشة عاصمة دلكا waxaa hadda socdaa qorshahaas oo daabulidda ciidamadan oo diyaarado looga qaadayo gobolka gedo waxaana xogaha warbaahintu heshey ay tilmaamayaan in amarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ciidamadaa si gobolka looga daadgureynayo